sahilka shanaad wuxuu leeyahay salaad jamacaan soo gaadhay imaamkuna waa rukuucsanaa allahu akbar markaan idhi anigoon weli rukuucin ayuu imaamkii soo toosay ragcaddaasi ma ii jirtaa jawaabtu waa maya imaamku haddaa isagoo rukuucsan kusoo gaadho oo la rukuucdo ragcaddaa way kuu jirtaa hadduu rukuucda kaasoo hortooso ama allahu akbar adoo yidhi ama aan dhihin ama adoo intaad weliba tiri sii foorarsanayoon rukuucdii gaadhin uu kusoo dabamaro ragcaddaasi kuuma jirto sujuuddeeda iyo adkaarteeda iyo ajri waad ka heli laakiin ragcad ahaan kuguma tirsano keliya waxaa la tirsadaa sida xadiidka abibakr iyo xadiid kale in aad rukuucda imaamka kusoo gaadho keliya la tirsadaa nabigana xadiid marka laysku dardara xasana waxay leeyihiin oo laga wariyay nabiga sal allahu alayh wasalam imaamku haddaa rukuuc kusoo gaadhaan rukuuca wactaduubi tilka raqca raqcaddaa tirsada haddaad kusoo gaadhaan isagoo sujuudsanna la sujuuda walaa tacuduuha ama tactaduuha ha tirsanina wa xisaabanina saa darteed mar hadduu rukuucdii kaasoo hortoosoodan ku gaadhin raqcaddaa ma tirsanaysid.